waxa hadda laga maqlay juug qarax uu eeg bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka iskuulka Sheikh Bashir ila wareediyo goob joogo oo halkaas ku sugan ayaa waxa ay soo gaarsiyeen inuu isla markiiba ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaaray halkaas ila wareediyada xogogaalka ah ee aanu ka helayno ayaa waxa ay noo sheegayaan inuu hal qof dhaawac yahay inkastoo aan la sheegi karin khasaaraha sanqadhaasi ay geysatay iyo nooca ay ahay goob joogayaal aanu la xiriirnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen goobta uu ka dhacay qaraxu inay ahayd Banjarleh sanqadhuna ay ka weynay taayir ciidanka ammaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana goobtaasi la wareegay oo gacanta ku haya waxana ku socota baaris labadii kun iyo sideedii ayay ahayd markii ugu dambeysay uguna horeysay ay magaalada Hargeysa qaraxyo ka dhacaan haddeerna si weyn ayaa loogu muransan yahay jugtan dhacday oo aan xog rasmi ah laga hayn inay qarax tahay iyo inay wax kale tahay waxa xusid mudan muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka jiray gudaha Soomaaliland ismaandhaaf siyaasadeed oo ay mucaaradka iyo muxaafidku ku kala fogaadeen kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay xalkiisa la raadinayay goobtan Banjarlaha ah ee sanqadhani ay ka dhacday aan la garanayn ilaa iyo hadda waxa ay tahay ayaa waxa loo badinayaa taayir qarxay inkasta oo ay sheegayaan dadkii ka agdhowaa inuu ka sanqar weynaa wixii meesha ka dhacay taayir ciidanka ammaanka oo arrintaasi gacanta ku haya wixii warar ee kasoo kordhan ah waxaad kala socon doontaa warbaahinta xogogaal ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed